madaxweynaha iyo marudiisa wayna salaamayaan haddaad tihiin casajoog iyo belinjoogba. Salaanta horta iga gudooma. Talabaadna waxaan ii sheegayaa wixii iminka walaalahay ka hadlayeen wax muhiima weeyaan. Ammaanka meel kasta lagama helayo, dalkeena waa laga helaa, laakiin maanta halis baa la geliyey. Iminka Cali Faarax Casowe wuxuu nin sheegay meeshay ka galayaan buu yidhi qoladan la iska yidhaahdo muslim baa nahay, waa kaafir, maaha muslim. Qof yidhaahdo hooyada iyo aabbahay waan dilayaa, jannad baan galayaa, waa kaafir. Waa dadkaa weeyaan waxay doonayaan ka galaan Cali Cadde, Gistiir, Casaamo, Kabax, afar meelood waan haynaa, iyo hadday kari waayaan waxay doonayaan galaan Ethiopian ka galayaan xaggii Casaamo. Ogaada wax fiican maaha dadkan waxay wadaan, yani wadad kaafira. Dhulka Soomaali way baabiyeen, xaggeena u joogsadeen iminka. Talabaadna waxaan ii sheegayaa doorashadii anigsada wuu dhacay, waa la dhameeyey si fiican. Iminka hooyo hadlaysa waxay tiri waa baartiga uun RBB uun doorashadii afar saddex shan list baa jiray, way dhammaatay, laakiin waa RBB waa mid uun. Waa inaad isku raacdiin, inaad yani isqabsatiin, waa komiteegii annexka Dacasbiyo, Cali Sabiix, Holhol, Cali Cadde waa isku mid weeyaan. Waa ina komitee keliya oo ku jira qof kasta, liisaskii kale inaad isku tagaan weeyaan. Taa weya waxaan naga codsanaynaa. Wixii kale waan ka sheekeyn doonaa. Iminka waxaa nin yimida waa xisbigii, madaxda xisbigii weeyaan, laakiin tii dowladdana waa annaga uun, waa nagu soo noqonaynaayo. Waxaad u baahan tihiin iminka mid baa hadlaya, wuxuu yidhi biyihii holhol waan ogahay insha allah wax baan ka qabanaynaa, wixii kalena waan u noqonaynaa insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Insha allah roob ha naga dambeeyo, roob.